xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland iyo fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen maanta waxa ay si rasmi ah ugu ansixiyeen labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka u matalayay xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland waa wadan iyo wacdi fadhigana caadiga ahayn saaka isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland uu shirgudoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faara ayaa badiba waxaa kasoo xadray xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland si loogu ansixiyo labadii xubnood ee komishinka doorashooyinka u matalayay asxaabta mucaaradka yeeshay kadib maanta fadhigana caadiga ah isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa labadan xubnood waxay ku soo xareysteen laba waraaqood oo mid ka mid ah ku weydiisanayo xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland codsi iyo raali gelin ka dhana diidmadii hore u diiday inuu ka soo xaadiro fadhigii ay hore ugu ansixiyeen komishinkii hore halka xubinta xisbiga mucaaradka ay cid u matalaysay iyo dhinkeeda ay soo cadeysay inaysan ka tirsaneyn wax komishan ah doorashada ka jira Soomaaliland waxaana dhanka kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa isaguna waxa uu dhawaan soo saaray digreeto oo xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha golahaasiba uu kaga codsanayay fadhi aan caadi ahayn oo labadaasi xubnood ku ansixiya haddaba saddexdaasi waraaqood ee maanta fadhigan ee caadiga ahayn isugu yimaadeen golahu waxaa ka hor akhriyay xogiyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland ee xisbiyada wadan iyo wacdi mudane guddoomiye waxaan hadda ku soo gudbinayaa xubnaha xisbiyada wadan iyo wacdi u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub oo buuxiyay shuruudaha xubnimada komishinka doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka sida xitamaada dalka doorashada madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2201 sida ku cad qodobka 20-aad fuqadiisa labaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar 2201 labada xisbi qaran ee wadan iyo wacdi waxay u soo xuleen guraha komishinka doorashooyinka qaranka waxay u soo xuleen kow maxamuud ciid darmal oo u soo xushay xisbiga wadan laba cabdi fataax ibraahim xasan oo soo xulay xisbiga wacdi mudane guddoomiye waxaa rajeynaya inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina dastuuriga ah kuwaasoo aan horey idinku soo gudbinay qoraalada muhiimka ah iyo ansixintooda allah mahadde mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland warqadii raaligelinta ee maxamuud siciid dalmar baniidan akhrayna ku guddoomiyaha golaha wakiilada ku dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ujeedda raaligelin anigoo ah maxamuud siciid dalmar xubintiiyo xisbiga wadani u soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka waxaan goolweynaha ka raaligelinayaa inaanay man fadhigii lagu ansixinayay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee qabsoomay 21-kii noofambar 2019-kii iyo guddoona salaam diiran iyo raaligelin buuxda allah mahadle mudane siciid mudane maxamuud siciid dalmar cabdifataax mana qadis waatan ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda soomaaliland anigoo ah cabdifataax ibraahim xasan waxaan halkan ku cadaynayaa inaanan ka mid ahayn guddi kale oo doorasho oo aan ahayn guddiga doorashooyinka qaranka isla markaana aanan ka hawlgelin waxaan garowsanahay shuruucda iyo ahmiyadda ay leedahay dhowritaanka shuruucda doorashooyinka qaranka allah mahadle cabdifataax ibraahim xasan labada komishinar in la ansixiyo ay xildhibaanada weydiisanaynaa talada aan la sugo Somaal Cabdi Axmed Kareele Kalsan TV Hargeysa.
PC شركه تلسون وحي مع ميشيدا دلك ديبدي ساتشوكتو اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغوغا تشوغا لعاق اوديري كران اهلادوودا اي اسحابتوودا ابك بي سي وحاد سيفدود لعاق اوديري كرتا اديغو غوريغاغا تشوغا لو ديرو هنا وحو كوهليا ساد اما اكاونت كيسا دار السلام بانك haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC